أجاسن جوال كبنادر معلمين تحكّم مقن حقوق بدن معلك الصوماليات أصلاً توابر هي سنين وحتوابر أي أنا هي سنين أصلاً دعم يمال جلين مالك لك هي سنين أيه وحكاه والجلان هي آد مؤسسات برافد أه معلنكا وبربريها إيه جدا تربيين تأبط كصوماليات مانتو أحكو إلى باتن كنوفمبر ومالنت اللو أستي مالنت معلنكا صوماليات magaalada muqdisho ee dhamaan gobolada dalka waxaa lagu qabtaa fantasiyo iyo munaasabado lagu weynaynayo maalintan qiimaha badan ee ardayda Soomaaliyeed muhiimka u ah warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa dhibaatooyinka ay qabaan macallimiinta ku sugan Soomaaliya kuwaas oo kaalin muhiim ah ka qaata horumar waliba oo ay gaaraan dhalinyarada Soomaaliyeed bariyaasha Soomaaliyeed waxaa isku biirsaday dhibaatooyin badan sida mushaar yari iyo tixgelin la'aan xaaladaha iyo duruufaha adag ee dalka ka jira ayaa saameyn mug leh ku leh macallinka Soomaaliyeed ee maanta Luqmaan Sheekh Cumar waxa uu ka mid yahay barayaasha Soomaaliyeed waxa uu inooga sheekeynayaa caqabadaha xilligan haysta macallimiinta Soomaaliyeed macallinka Soomaaliyeed asagoon tababar haysanin wax tababar ay aan haysanin asagoon dacmi iyo maalgelin meel kale ka haysanin ayay waxay ka hawlgalaan hay'ad iyo muassasad bareefad ah oo tacadiyad badan marka qarkood ay la kulmaan waxa kamid ah tacadiyadka ay la kulmayaan macallinku si dhibir baa iska ruqsayn kara waa iska ruqsaya maxay muassasadan waa muassasa tijare tacliimiya ganacsi waxbarasho ay gashay waxa laga yaabaa qoliska ganacsada inay meel furato macallinkii oo duruuf hayso inuu yiraahdo haye waan idin la shaqeynaya wuxuu la kulmaa tahdiidaad goodi bu la kulmaya mushaarkaadan ka jarayna haduu wax yar soo daaha haduu xanuunsado insaaniyad iyo bini aadamnimo lagu ma ixtiraamo macallinka waxa laga faa'iideysaa duruufta mushaar yari mushaarku filan ma leh waxaan u maleynayaa macallinka Soomaaliyeed ee maanta jooga wuxuu ugu mushaar yari yahay hay'adka yaani ama ganacsaha noqoto ama wasaaradda dadka ka shaqeeya han noqoto macallinka Soomaaliyeed ee bareefadka ka shaqeeya mushaarkiisa qofka kale markii la barbar dhigo saddex meelood afar meelood buu ka mushaar yar yahay waxyaalaha dhaca waxa ka mid ah in guryaha macallimiinta laga saaro mushaar yar darteed in la yiraahdo macallin baa tahay iskama bixin kartid kirada gurigeyga marka mushaar yar bay la kulmaan waxyaalaha dhibka ay la kulmaan waxa ka mid ah in lagaga faa'iideysto duruufta oo la yiraahdo haddaadan intaa ku shaqeynaynin iska tag macallin kale iman oo intaa ku shaqeynaya macallinka marka duruuf baa haysa waxyaalaha dhaca oo aan xusi karo waxa ka mid ah muassasadka waaweyn ee cimilaaqa maanta ee ka shaqeeya gobolka Banaadir ee anagu aan xog ogaalka u nahay haddii la yiraahdo macallinka mushaarka u kordhiya wuxuu leeyahay macallinku ka badan 200 iyo 100 xagga u socdaa gelinkii hadduu ku shaqeeyo 200 xagga u socdaa waxaa laga yaabaa maanta duruuftiisu inayna dabooli karin $1,000 wax walba kacay shay walba qaaliyoobay wax walba waxba lagu daray macallinka Soomaaliyeed looguma daro wax xuquuqdiisa wax looguma daro Cabdiraxiin Maxamed Geedi gudoomiyaha macallimiinta gobolka Banaadir ayaa shabeello u sheegay inay xuquuqda macallinka gabi ahaanba aysan xilligaani helin waxa uuna intaa ku daray in heshiisyo dhowr jeer ah lala galay looga baxay dowladda Soomaaliya ayuuna ugu baaqay in ay meel saaraan xuquuqda macallimiinta waxaan waan baleeynaa maalintan ballaaran ee macallinka Soomaaliyeed uu leeyahay November 1 waxaan leenahay macallimiinta meel kasta ay joogaan baad muxuu ahaa dal iyo dibadba Allah idin barakeeyo shaqada haysan insha Allah Allah idin fududeeyo waxaan rabaa hambalyadan ka soo inaan ku daro laba qodob oo runtii xuquuqaadka macallimiinta ka maqan meel kasta kaga maqan yihiin insha Allah waa heli doonaa duu Allah idmo way heli doonaa insha Allah waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo wasaaradda waxbarashada oo xuquuq ku maqnayd oo bilowday bixinteedii wixii kale insha Allah dhimanay tiri waa bixinayna insha Allah wasaaraddu waxaan leenahay hambalyo soo dhameystir wixii ku maqnaa hadduu Allah idmo insha Allah waxaan kale sidoo kale aan ka codsanaynaa agaasin gobolka Banaadir macallimiintu waxa kaga maqan xuquuq badan imtixaankii saxiidiisii iyo kormeerkii waa ku maqan yihiin iyo waardiyeyntiiba iyaguna waxaan leenahay agaasinka inay balco muxuu ahaa soo dejiyaan xuquuqda ku maqan imtixaankii la qaaday ee hadda dhammaaday waa saxidda
وكورميركي iyo sidoo kale waardiyeynta macallimiinta inkastoo ay duruufo badan wajahayaan barayaasha Soomaaliyeed maantana ay tahay maalintooda waxa hanbaliyo iyo bogaadin u diray qaar kamida ardayda ku nool caasimada Soomaaliya Cabdi Malik Maxamed Hussein gar aan hadana ku joogo dugsiga Hoyga Xamar oo aan ka ahay arday waxa maanta mahad celin weyn ugu wada macallimiinteeda oo yaraantii la hadda isoo garab istaageena macallimiinteeda maanta ay ku maasay maadaama heerkan isoo gaarsiin ilaa meeshii ugu dambeysay maanta waxa ay la wax dhilaa macallimiin aad iyo aad ay u maasantiina maalintii aan yimaanaato marka maanta waxaan ii wadaa wax yar oo naftii aan ka soo go'ay wax kasto dhalaalaya ha raacin sababtoo ah dabku wuu dhalaalaa marmarka qaar iska dhig dabaal si aad wax badan u ogaato qof kasto qalbigaaga jabiyo ha raacin sababtoo ah u maadi cili maadaama ogsiga qof kale kuu naagsan inaad la saaxiibto anigu magacayga Bishaar Cabdisaaq Cali waxaan meeshaan kusoo dhawaynaynaa meesha macallimiinta maanta ee taamaynta macallimiinta ee taariikh beenta bisha laatin koob 12/2022 November ah ee taa waxaan si aad u jeclaa macallimiinta yaraanta ilaa soo barbaariyeen oo iskuulkeena inaa si aad u jeclahay waxaan meeshaan kusoo dhawey doonaa macallimiinta gaarka ah oo college-ka noo dhig dugsi waxbarashada soo bareen ku faraxsanahay maanta inaa maanta macallimiinta tahay 100% maadaama ay soo bareen oo macallimiinta Soomaaliyeed dhamaan ay soo bareen waxbarashada waa ku faraxsanahay 100% barayaasha Soomaaliyeed ayaa kaalin lixaad leh ka qaata horumarka iyo higsiga ardayda Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay macallinka labaad ee nolosha Safiic Ismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho